kulanti wacan wanaagsan akhyaatana daawanaysa ay ku soo dhawaada waraxan idin haynoo si toos ah uga daawataan telefishinka madaxbanaan ee Star TV studio heegan kulan magaalada Hargeysa. Warkana waxa idin la socodsiinaysa anigoo Nicimo Cabdi Bacluule. Qodobada wararkan idin haynoo ugu door karana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray dalkaasi Eritrea. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed ayaa maanta harmo sharafeed loogu sameeyay degmada Diyaxa ee gobolkaasi Sanaag. Dowladda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa xaalad siyaasadeed ka dhex taagantay kadib markii ay jabhad ka dhex dilaacday dalkaasi Jabuuti. Jamciyadda Kutubta Qur'aanka ee magaaladaasi Burma ayaa bulshada ugu baaqday inay ilaaliyaan kitaabka Qur'aanka Kariimka. Dowladdaasi Iran ayaa beenisay inay gantaal ku soo riday diyaaradii dalkaasi Ukraine ee ku soo dhacday dalka Iran. Daawadayaal kuwaasi waxay hayaan qodobada wararkeena ugu door karoon. Ninkii haatana u diyaar garoobay qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran.